kulanti wanaagsan dhammaantiinba waa barnaamijka qubanaha maanta oo qodobada aan idinku hayno ay ka mid yihiin soomaaliya iyo hay-adaha samafalka oo codsaday lacag ka badan $1 bilyan si kaalmo degdega sanadkan loo gaarsiiyo ku dhowaad 3 milyan iyo badh soomaali ah golaha guurtida ee somaliland oo mar kale waqtiga u kordhiyey golaha wakiilada oo iyagu xilkaasi hayay muddo 14 sannadooda kooxda taalibaan oo maanta weerar culus ku qaaday saldhig militari oo ku yaala bartamaha afghanistan halkaasina ay ku dileen 18 askari wararkii u dambeeyey ciyaaraha iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha maanta aan ku bilownay dowladda soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa codsaday lacag gaaraysa $1 bilyan si wax loogu qabto 3,400,000 oo soomaali ah oo u baahan gargaar iyo gurmad war-saxaafadeed wadajir ah ayaa lagu sheegay in dadkan gargaarka u baahan ay saameeyeen colaado isbeddelka cimilada iyo barakac war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan kaalmo bini-aadanimo ay hoos uga dhacday intii sanadkii hore laakiin waxaa laga digay in colaadaha sii socda iyo isbeddelada cimiladu ay xaaladda uga sii dari karaan haddaba waxaan khadka muqdisho ku wareysanaynaa oo haatan ku jira wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xamse saciid xamse wasiir marka hore kusoo dhawow laanta af soomaaliga ee v o a waxaanad noo sheegtaa marka labaad lacagtan intaa leeg sidee lagu ogaaday maxaase dadka lagu qabanayaa maanta oo taariikhda 20-aad maxaa la yihaahdaa dowladda federaalka soomaaliya iyo maxaa la yihaha hay-adaha gargaarka waxay dalbadeen $1.8 bilyan ah oo si kaalmo bini-aadanimo loogu talagalay 3.4 million oo soomaalo tabaaleysan dadka baahidkooda waxaa saameeyey colaad isbeddel cimilad iyo barakac sanadkii hore waxaa kaalmo u baahnaay 6.2 million oo qof sanadkan kaalmadii hoos buu u dhacay waxay noqdeen 4.2 waa 32% tirada dadka gargaarka u baahan waxaa la sheegay inay hoos uga dhacday intii sanadkii hore maxaa arrintaas ugu wacan ma waxbaa loo qabtay dadka mise iyaga isdabaray sanadka hore lacagta la dalbaday waxay ahaayeen 1.5 sanadkan hoos bay u dhaceen laakiin weli baahidii way jirtaa meesha markaan wada tashanay aniga hay-adaha samafalka go'aankaasaan gaarnay inaan isla dalbanno waa waxa loogu talagalay maxaa la yihaahdaa humanitarian response planka oo 2019 gobolladee u daran oo ay baahidu ka jirtaa horta baahida gobollo badan ayay ka jirtaa markaan ka bilaabno maxaa dhinacan ee maxaa la yihaahdaa sanaag sool puntland galgaduud baay bakool hirshabeelle iyo shabeellaha hoose maxaad yeelaysaan oo idiin qorsho ah haddii lacagtaasi la waayo aniga kolle hadda qorsho aan ugu horeyso meeshaan waa emergency baa jiro lacag baa diyaarno oo hadda emergency fund ee aynu ahaayeen hay-adaha aan ka wada kaashin doona aan u gaarayna quick response intay lacagdaha kale naga soo gaari doonaan aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee soomaaliya xamse saciid xamse golaha guurtida ee somaliland ayaa muddada u kordhiyay golaha wakiilada kadib markii dib loo dhigay doorasho la filayay inay qabsanto bisha maarj ee soo socota golaha wakiilada ee somaliland ayaa xilka hayay 14 sano in ka badan iyadoo doorasho aanay dhicin faahfaahinta warkan waxaa hargeysa ka soo diray wariyaha v o e da barkhad kaariye golaha guurtida somalilan ayaa guddo ay u saareen inay soo darsaan wakhtiga ugu habboon ee loo kordhin karo muddoxileedka golaha wakiilada kadib markii ay guddida doorashadu sheegtay inaanay doorasho qabsoomi karin muddadii loo cayimay ee ahayd bisha 3-aad ee sanadkan waxay soo jeediyeen maanta 3 qodob oo midkood yahay in muddada loo kordhiyo golaha wakiilada oo ku siman inta sanadka ka hadhay sidau fadhigii maanta ee golaha guurtida ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi saciid jaamac oo dhammaaska muddaxilkoodu ay ku egahay 8-20 bishii 4-aad 2019 waxaa lagu sameeyey muddo korsiimo ka bilaabmaysa 8-20 bishii 4-aad 2019 kuna ahayd 12 bisha 1-aad 2020 iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-20 intaasi kadib ayaa mudanayaashii golahaasi kasoo xaadiray ay cod u qaadeen soo jeedintaas waxaana halkaasi kaga dhawaaqay natiijadii cod qaadistaasi guddoomiyaha golaha saleebaan maxamuud aadan
rojeedintii waxaa qabadaysay 96 xildhibaan aniguna ma codaynin 70-kii sidaasuu ku dhan yahay sidaasuu ansax ku yahay rojeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo waqtiga doorashada xisbiga mucaaradka ee cid ayaa soo dhaweeyay go'aanka guurtida halka xisbiga mucaaradka ee kale wadani ay sheegeen in sanadkan in doorasho qabsoonto ay soo dhaweynayaan diyaarna u yihiin hase ahaatee xisbiga wadani waxa uu sheegay in ay weli qabaan dalabkoodii ahaa in guddida doorashada la beddelo oo guddi cusub ay doorashooyinkani qabtaan golaha wakiilada ee muddada loo kordhiyey ayaa fadhiyey waqti ku dhow 15 sano geesta kale waxaa xusid mudan in guddida doorashadu ay sharciyan leeyihiin cayimada maalinta doorashadu dhacayso islamarkaana uu shaacinayay madaxweynuhu Barkhad Maxamuud Kaariye qubanaha maanta ee v o a Hargeysa kooxda Taalibaan ayaa maanta weerar cusub ku qaaday saldhig ay leeyihiin militariga Afghanistan iyagoo halkaasi ku dilay 18 askari mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarku uu saaka aroortii ka dhacay maydan shahar oo xarun u ah gobolka Wardak oo 100 km u jira magaalada Kabul. Xeradan waxaa ku sugnaa ciidamada gaarka ee Afghanistan ee shaqooyinka sirdoonka qabta. Kooxda Taliban ayaa weerarka ku bilowday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo albaabka hore ku qarxay. Kadibna maleeshiyaad xoog ayay ku galeen xerada. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa VOA-da u sheegay in ciidanku ay weerarkaasi markiiba ka jawaabeen, halkaasina ku dileen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in gaadiidka gurmadku ay qaadeen 40 qof oo ay ku jiraan 18 mayd ah laakiin goob joogayaasha ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay intaasii ka badan tahay. Dalka Mareykanka waxaa maanta laga xusayaa maalinta Martin Luther King oo ahaa halgame u soo dagaalamay xuquuqda dadka madow isagoo la khaarijiyay 15 sano ka hor. Inkasta oo sinnaashaha dadka kala midabka duwan horumar laga sameeyay haddana weli waxaa jira kala qaybsanaan ka jirta dalkan Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa warbixintan ka diyaarisay Maryama Diallo waxay nala socodsiinaysaa Falastiin Axmed Iimaan. I have a dream that one day this nation will rise up. Qudbadaasi waxa uu jeediyay 29-kii sanadkii 1963 taasoo kicisay dalka isla markaana xagga hore keentay doodda xuquuqda madaniga iyo cadaaladda dhinaca dhaqaalaha ee Mareykanka. Sher Williams oo baraka ah jaamacadda American University ayaa arintaasi ka hadlaysa. Wixii uu doonayay inuu xaqiijiyo ayaa ahaa sinaanta dadka taas kaliya ma ahee sidoo kale sinaan dhaqaale intii aanu dhiman ka hor waxa uu ka shaqeyn jiray ololaha dadka saboolka waxa uu joogay magaalada Memphis waxaana uu la joogay shaqaalaha nadaafadda oo shaqo joojin ugu jiray sidii maciishadooda loo wanaajin lahaa. Greg Carr oo baraka jaamacadda Howard ayaa sheegay in inkastoo horumar uu jiro haddana weli in farqi dhaqaale jiro. If we look at black America generally economically, haddii aad eegtid dhaqaalaha Mareykanka madow, qoys kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu haystaa 10 senti, halka qoyska caddaanka ahi uu haysto $1. Waa 10 meelood hal meel, waana ceeb. Hayasha dhaqaalaha Mareykanka ee hadda soo xoogaysta ayaa kordhiyay heerka shaqo helista ee dhammaan isirada kala duwan. Heerka shaqo la'aanta dadka madowga ayaa 600% ka hoos martay, waana heerkii ugu hooseeyay ilaa iyo 1972. Laakiin sida warbixinta ay jaamacadda Harvard qortay ay sheegayso, kala bar dadka madow ee Mareykanka ayaa faquuq kala kulma goobaha shaqada. Jonas Bishawar waa injineer dhinaca softwareka oo ku sugan magaalada Silicon Valley waxa uu sheegay in muhaajiriinta Afrikaanka ay la kulmaan faquuq sida dadka madow ee horay dalkan u joogay oo kale. Si fudud ayay u dhacdaa marka aad shir aadid oo ma aad maalgeliye la kulantid, waad garan kartaa inaanay doonayn inay ku dhagaystaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay shaqadaada, waxaa laga yaabaa inay tahay midabkaaga, ma jecla inay kula shaqeeyaan. Waan ka gudbaa, waana ka sii socdaa. Gacanka hadalka booliiska uu u geystay bulshooyinka madow ee Mareykanka ayaa arrin kale oo walwal ah. Ururka Black Lives Matter ayaa soo baxay 2014 kadib markii booliis caddaan ahi uu nin madow ah toogasho ku dilay gobolka Missouri. Dennis Rodriguez waa Black Lives Matter qof taageera. Dhaqdhaqaaqan wax walba ayuu indhaheenna u furay. Waxa uu naga caawiyey inaan fahamno awooddeenna
iyo in shaqadeenu ay mar dhow miro dhalayso xitaa haddii sidaasi aan naloo arag. Aragtida laga haysta Mareykanka madow aad bay isku beddeshay ilaa markii Martin Luther King uu jeediyey khudbadiisii caan baxday ee I Have Dream. Mareykanka 2018 iyo 2012 ay u codeeyeen madaxweyne madow ah, laakiin xiriirka dadka kale isirka ayaa weli kala fog marka la eego falalka kooxaha jirka cadaanka ah ee dhowaanahan dhacayay. ugu dambeyntiina qaybo ka mid a dunida waxaa habeenkii xalay ka dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadka waxaa si fiican looga arkay waqooyiga iyo koonfurta Amerika oo cirku aanu lahayn wax caad ah. Dayax madoobaadka ayaa dhaca marka ay qoraxdu soo kala dhex gasho dhulka iyo bisha. Dayax madoobaadkan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee dhaca sanadkan, iyadoo bishu ay ahayd mid buuxda oo iftiimaysa, sidoo kale ay ahayd mid ka dhow xilliyada kale. Saynisyahanada ayaa sheegaya in dayax madoobaadka soo socda la filayo inuu dhaco sanadka 2012. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo jooga Washington. aan ku bilownay kulamo ka tirsan horyaalka NBA da dalkan Mareykanka ayaa la ciyaaray shalay iyo xalay. Kulamadii dhacayna waxaa ka mid ah kooxda LA Lakers ayaa waxa ay guuldarro kala kulantay kooxda Houston Rockets. Kulankan oo ahaa mid aad u adag ayaa waqtiga caadiga ah kusoo gabagabobay barbaro, laakiin waxaa loo baahday in lagu daro waqti dheeri ah, waana waqtiga loo yaqaano overtimeka, laakiin daqiiqadii u dambeysay kooxda Houston Rockets ayaa ku badisay. Kulan kale ayaa dhex maray kooxaha Nuggets iyo Cleveland Cavaliers, waxaana guuleysatay kooxda Nuggets. Cleveland Cavaliers oo beri ahayd kooxda ugu awoodda badan kooxaha bariga ayaa haatan ku jirta xaalad xun, waxaana ay ka mid tahay kooxaha ugu hooseeya. Cavaliers waxaa loo aanaynayaa hoos u dhaceeda kadib markii uu ka tagay laacibkoodii LeBron James, kaasi oo loo arkayay inuu ahaa xidiga wada kooxdaas tii oo ay jirtay in sanad kasii horreeyay ay iska direen laacibkooda kale ee Kyrie Irving, waxaana haatan kooxda ay tahay mid la daalaa dhacaysa guuldarrooyin isxigxigay oo isugu tegay. mana u muuqato sanadkan inay u soo bixi doonto ciyaaraha knockout-ka ama play-off-ka loo yaqaano. Kulamada kale ee dhacay ayaa waxaa ka mid ah kooxda Hornets ayaa guuldarro kala kulantay kooxda Indiana, halka LA Clippers ay ku tumatay kooxda San Antonio. Kulamo kale oo ka tirsan isla horyaalka NBA-da Mareykanka ayaa maanta la ciyaarayaa, iyadoo kooxda Thunder ay la ciyaari doonto kooxda Knicks, Dallasna waxa ay la ciyaaraysaa Milwaukee, halka Detroit ay la ciyaarayso Washington Wizards. Magic iyo Atlantana way isqaabili doonaan. Toronto Raptors oo ka mid ah kooxaha ugu adag sanadkan ee dhanka barigana waxa ay la ciyaaraysaa Philadelphia, halka kulanka sida weyn loo wada sugayo uu dhex marayo caawa kooxaha Golden State Warriors iyo LA Lakers oo iyagu xufiltan weyn uu ka dhexeeyo. dhanka kale, ciyaaryahan DeMarcus Cousins oo u ciyaara kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors ayaa dib uga soo laabtay dhaawac uu muddo dheer kaga jiray kooxdiisa. DeMarcus Cousins oo xilli ciyaareedkan ku soo biiray kooxda Golden State Warriors ayaa nasiib u yeelan waayay inuu ciyaaro kadib markii uu la kowsaday dhaawac soo gaaray. Cousins waxa uu ka mid noqonayaa xidigaha loo yaqaano All Starka ee ku sugan kooxda Golden State, waxaana hore u joogay ilaa 4 xidig, haddana waxa uu noqonayaa xidigii shanaad ee ka tirsan xidigaha loo yaqaano All Starka oo ku sugan kooxda Golden State Warriors. xubinteenii ciyaarahana waa naga intaa. intaasna daawadayaal, waxaa inoogu edel barnaamijkii qubanaha maanta. tan iyo intaan dib u kulmi doono berritoole, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.